warsaxaafadeed kan oo ka soo baxay bankiga dhexe ee Soomaaliland oo nuqul ka mid ah soo gaaray xafiiska warqabadka ee telefishinka Star ayaa u dhignaa sida tan sida uu qeexay xeer lambar 4212 qodobkii saafrad waajibaadka aasaasiga ee saaran bankiga dhexe ee Soomaaliland waxa mudan xakamaynta sixir bararka iyo sidoo kale dejinta qiimaha shilinka Soomaaliland hadaba anagu waajibaadkaasi fulinayna waxaanu bulshada Soomaaliland la wadaagaynaa warbixinta ku saabsan xaaladda bank xaaladda dhaqaale ee dalku ku sugan yahay oo ah waqti haadirkan mid fayow ko qiimaha shilinka Soomaaliland oo kor u kacay 15% heerka isku beddelka sarifka dollarka iyo sidoo kale shilinka Soomaaliland ayaa bishii February ee sanadkan 2019 dhamaadkeedii lagu sarifayay halka dollar 9000 iyo sidoo kale konto shilin marka la barbardhigo bishii February ee sanadkii 2018 oo lagu sarifayay halka dollar 10,000 iyo sidoo kale 700 taasi oo u dhiganta kor u kac qiimaha shilinka Soomaaliland oo 15% kor u kac qiimaha shilinka Soomaaliland waxa uu si toos ah u anfacayaa mujtamaaca heela dakhliga mushaharooyinka shilinka Soomaaliland sababaha keenay kor u kac qiimaha shilinka Soomaaliland waxa ka mid ah koow banka dhexe oo xakameeyay xadiga lacagta suuqa soo galeysa isla markaasina waxa khasnada banka dhexe ku soo xaroday lacag badan oo markii hore suuqa wareegaysay laba banka dhexe oo maareeya suuqa sarifka lacagta soona saara sicir dhexe oo haga sariflayaasha sariflaha kor u dhaafa sicirka banka dhexe uu soo saaro qadarka badan 2% waxa banka dhexe ka joojinaya nidaamka elektaroonika ee lacagta lagu beddesho ruqsadana waa la gala noqdaa 3 banka dhexe oo joojiyay kharashaadkii aan daruuriga ahayn ee loo soo deyn jiray marka la rabo mashaariica waxtarka u leh horumarinta qaranka 4 waxa door fiican ka qaatay kor u kaca qiimaha shilinka Soomaaliland talaabooyinka xukuumadda Soomaaliland ku mamnuucday wax ka yar $100 in la isugu diro adeegyada saad iyo sidoo kale ee dahab taasi oo dhaqan gashay bishii Maarj ee sanadkii la soo dhaafay 5 bilihii na dhaafay ee January iyo sidoo kale February ee sanadana in ku guda jir ee 2019 waxa si xawliya u kordhay dhaqdhaqaaqa bushcurada ka soo degta dekedda Berbera oo u badan alaabo loogu talagalay bisha Ramadaan ee barakeysan dhaqdhaqaaqaasi waxa uu kordhiyay baahida loo qabo shilinka Soomaaliland oo ganacsatadu bixisa cashuuraha sixir bararka oo hoos u dhacay 7.7% heerka sixir bararka ugu sarreeya ee Soomaaliland soo mara waxa uu ahaa bishii February sanadkii 2018 oo uu gaaray 19.1% halka uu sanad kadib bishii January ee 2019 hoos u dhacay 7.7% hoos u dhacaas ballaaran waxa dareemay suuqyada ganacsiga iyo sidoo kale goobaha wax lagu iibsado ee haatan degan dhinaca kale haddii aynu Soomaaliland barbar dhigno dalalka Afrikaanka ah oo qaarkood aynu jaarnahay waxa muuqanaysa in Soomaaliland meel hoose kaga jirto kana fiican tahay dalalkaasi sida South Sudan oo ah 3.4% Angola oo ah 3.18% Masar oo ah 3.13% Nigeria oo ah 3.13% Ethiopia oo ah 3.11% Congo oo ah 3.10% iyo sidoo kale Soomaaliland oo ah 7.7% ugu dambeyntiina warsaxaafadeedkani waxa lagu sheegay koow inkasta oo qiimaha dollarku hoos u dhacay hadda ganacsatadu waxay weli alaabta ku iibsadaan hadaba banka dhexe ee Soomaaliland waxa uu sarifkaasi ganacsatada u arkaa mid aan xalaal ahayn waxana ganacsatada ku boorinaynaa in ay u turaan bulshadooda oo qiimaha bushcurada ku sargooyaan heerka sarifka dollarku maraayo oo haatan dul fadhiistay 9,000 oo shilinka Soomaaliland laba banka dhexe ee Soomaaliland isagoo tixgelinaya bulshada dakhligooda ku heesha dollarka Mareykanka iyo sidoo kale qurba joogta maalgashiga ku sameysa dalkooda hooyo yoolka banka dhexe ee sarifka shilinka Soomaaliland waa in uu gaaro 8,000 shilin halkii dollar haddii uu heerkaasi hoos uga dego banka dhexe ee Soomaaliland waxa uu qaadayaa talaabooyinka ku haboon 3 haddii sixir bararku gaaro amaba hoos uga dego raqamka eber waxa dhici karta in dalku galo xaalad dhaqaale oo adag oo ay ka mid tahay busaarad shaqo la'aan iyo sidoo kale ganacsiga oo yaraada si xaaladaasi looga feejignaado yoolka sixir bararka ee banka dhexe waxa uu ku waajahan yahay 5.7% haddii heerka sixir bararku gaaro amaba uu hoos maro 5% banka dhexe waxa uu soo dhex galayaa waxaana uu qaadayaa talaabooyinka markaasi ku haboon
وحنا ورسحافظات كنكسي هنا علي إبراهيم جامع قدوميها بانك دحي سوماليلان حرير محمد كوسار تلفيشن كعالم جايستار تيفي هرقيسة.